kasoo qayb galayaasha xafladan sharafta leh oo soo qaban qaabiyay Amal Baaki ee gudoomiyihii laga tagay degmada hay'adda Aerolet oo barnaamijka iyadana qayb fiican ka qaatay shaqaalaha Amal jooga ganacsatada dhammaantiin waan idin salaam waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma maqla socodka intaa kadib barnaamijkan sidaan ognahayba oo xoogaa ee gudoomiyaha iyo maxamuud iyo dadkii gohoreeyay afka ugu dhufteen waxa weeye faiskii labaad maxaan ku dhahaa maalgelinta loogu daninayo danyarta ganacsatada yaryar ee magaalada Qardho looguna abuurayay shaqooyinka amase shaqadii ay hayeen badankood waa shaqaynayeen laakiin ganacsigooda kor loogu qaadayay intii namba maatay nasiib u heshay facekan labaad nasiib u heshay dad badan baa aad u daneynayay inay maxaa ku dhahaa ay ka mid noqdaan oo helaan laakiin nasiibkooda ma noqon idinkaa nasiib u heshay waxa weeye maadaama aan nasiib u heshayn idinku dee waxaa la rabaa in aad ka faa'iidaysataan oo sidaas aad nasiibka ugu hesheen aad uga faa'iidaysataan lacagtaas ayada ahna in waxaa la rabaa in aan meelo kale lagu bixin oo dee aan la dhihin taas waxaa siga bixinaya guri kiradiisa iyadana aan howlo kale la siga qabsan waxaa loo baahan yahay in ganacsigiina meeshuu joogo in aad hore uga sii anbaqaadaan kuna xisaabtantaan oo ku xisaabtantaan maxaan ku dhahaa waxa in soo galaya ee waxa kharash idin galaya iyo wixii marka aad iibisaan waxa idin ka soo galaya faa'iidada inaad kala isu miisaantaan baa la rabaa si aad u ogaataan waxa idin soo galay iyo waxa aad faa'iideen iyo waxa khasaarteen soomaalidu waxa kuma mahdaa xoolo xisaab la'aan waa dhumaan badanaana waxaa la dhahaa dumarku ma xisaabtamaane waxa weeye hadday jeebka wax ugu jiraan inta meesha wax kuugeen waa iska bixiyaan wax noocaas ah laakiin hadda dumarkii hore ma ahan waxaa umalanaya dumarkaas dumarkii hore ahaa hadda dadkii ganacsatada xisaabyaal baa la noqda umalanaya waxaa la rabaa insha allah inaad noqotaan wada xisaabiyaal dadku xisaabta waa wada yaqaanaa kulli waa la wada yaqaanaa marka lacagtaas iyada ah waa deyn waa lanoo sheegay waxay gashay circulation bay gashay waxaa la rabaa inay mar walba ay bushtabaca iyo bulshada dib ugu soo noqoto baynu u baahannahay dib ay ugu soo noqotaan u baahannahay marka lacagta marka laysa siiyo de bil walba lacag baa la soo celinayaa waxaan rabaa in kale inaan sheegoon ku baraarujiyo waxaa laydin furay oo hadda shaqaale dhammaantiin laydin furay akoomo akoomahaas wax kharasha oo macnaha laydin ka qaaday ama servisa ma jirin keliya ujeedadu waxay ahayd hal mid sida cajab iyo odayaal kale u sheegeen in ganacsatadu ay yeeshaan isku filaansho kayd yeeshaan kaydkaasi wuxuu keenayaa isku filaansho in badan oo innaga ina ka mid ihii waxa ay u maleeyaan bangiga akoonka camal oo kale akoonka oo kale in ganacsatada waaweyn iyo dadka madaxda ah iyo maxaan ku dhahaa dadka lacagta badan tujaarti inay akoonada samaystaan ee aan dadka caadiga ahay akoonada samaysan akoonka waxa weeye waxaa samaysan kara baalashlayaalkaa samaysan kara waxaa samaysan gaargacmadlayaalkaa samaysan kara waagii hore soomaalidu waxbay xafidan jirtay oo reer baadiya isaga bidnoo qaab baan u samaysan jirno daasad iyo waxbay wax ku urursan jireen oo ku guri jireen macnaha qaabka hadda hagbadda loo bedelay waa hagbaddan lagu wada galo oo sembiri la galo wax kasta oo dhibaato ah baa ka iman kartaa hagbaddii markaad bixisid hagbaddu wax kale maaha macno kale ma laha macnaheedu waxa weeye waxaagii oo aad maxaan ku dhahaa urursanaysid adiga lacagta hagbadda markaa qaadanaysid waa waxaagii ood urursatay waay wax kugu darsamay ma jirto
intii aad bixisid sanada ku soo wareegto sanadii bar 15 bilood ku soo wareegto intii aad baxsatay oo urursatay baad dib ku soo noqonaysaa waxa suuragal markaa hagbadaasi inay keento tii qaatay inay lafa kataba nabadi ku taaribto waxa suuragal ah inay intay lagaba dhaco ama si kale wax ka noqdaan ay tiraahdo urwa kana ay xirta daartaan marka account saving kan sababta leedu ku sameeyay wax kale ma ahayn oo dhamaantii leedu ku sameeyay in aad xitaa isku daydaan khasab ma aha horta oo ilaa wax ku shuba oo ku gurta la dhihi maayo laakiin waa mid idinka maxaan ku dhahay idin wanaagsan waxaa habboon inaad mar walba oo aad lacagtan soo celisaan $50 haddaad ku soo turtaan maalintiiba waa samayn kartaan haddaad tobankii beri $10 ku ridaan waa samayn kartaan sanadkii waa ururaysaa bishii waa ururaysaa lacag badan bay noqonaysaa hadhowdii markaa lacagta iska gudid akoonkaas aad lacagta ku ururaysa laftigiisa ayaana intaana ka gudbin waxa weeye waa u baahan kartaa oo hagbada looma baahdo oo adilaha kuusoo marto oo waqtigeeda gaaro waxa weeye looma baahdo laakiin kan hadba dib baa ugu noqon kartaa waxbaa kala bixi kartaa saacaddaad doontid waxbaad kala bixi kartaa oo waa mid aad adigu maamulkiisa iyo furihiisa ah haysatid wooy ma garateen marka qofkii marka wax seefgaraysta oo maalin walba wax u qoondeeya waxaa imaanaysa marka dambe markuu lacagta iska soo wada cesho in uu akoonkayga meeqaa igu jirta markuu dhaho in la dhaho 1500 baa kugu jirta akoonkaagii waxaa suuragal ah inuu ka maarmaba deyntii uu qaadanayeyba yaa inuu deynti qaadanayey inuu ka maarmo baa suuragal noqonaysaa marka waxaan aad iyo aad idin ku dhiirinayaa in aad saving waxaan aad iyo aad idin ku dhiirinayaa marka inaad samaysaan savingka oo la barto in wax la seefgaraysado savingka in wax la seefgaraysto xitaa xansharaadka iyo xayawaanaadka inuu ku nool qaar baa wax seefgaraystaa tusaale shinidan haddeer malabka samaysaa ma waxaa umadeenna iska samaysa keliya iskama samayso waqtiga barwaaqada ay samaysaa waxay ugu talagashaa waqtiga jiilaalka ah inay ku fakato iyo waqtiga jirarku jiraan iyo waqtiga jiilaalka oo kale marka sidaas oo kale waxa weeye qof kasta wixii aad samaysaadkaysatid dib baa maaragtay uu qofku ugu baahanayaa marka hadalkaygii intaasaan kusoo gabay.